xeerahay fursadii siiyey inaan United Nationska ama qaramada midoobay aan noqdo shaqsigii ugu horreeya ee Soomaaliyeed ee shaqo ka hela 56-kii waxay noqotay inaan maskabyo waaweyn ka gaaro, waxay noqotay inaan maxaan ku jiray jaamacada galo, wax ka soo qalinjabiyo, iminkana anigii jaamacad yeesho oon anigu ardayda arday waxbaro oo anigu digriyadooda ama shahaadooyinkooda anigu ansaxeexo oo intaas oo kun oo qof oo alama cisbitaalka ama jaamacada ku tababaray ayaa shahaadooyinkooda saxeexay oo qalinkayga ku duugay. Waxyaabadan ilaahay loogu mahadnaqo weeyaan. markaa waxaanu shaqaynayay laba sanood iyo toban bilood dalka Liibiya lay bedelay wayadoo inta noqdaa fidmanin Liibiya Tripoli ayaan tegay, macalimad baa layga dhigay, waayo aniga oo macalimada xamar iskuulka kalkaaliyaasha umulsooyinka lagu tababaro ayaan macalimad ka ahaa. Afri lixdankii intii sii badnaydba iskuulkaasaan wax ka dhigay. Markaa allah yarxamo odaygii aan wada joognay maxamed ibraahim cigaal ayaa dee baarlamaanka ku jiray, xamar baanu tagnay hargeysa aanu isku guursanay, lakiinse xamar baan u wareegnay. Markaa maadaama hargeysaba aan umulsooyinka tababari jiray ayaa markaan xamar u wareegay in adeed tababarkii iskuulka United Nationsku gacanta siiyo ayaan macalimad ka noqday. Iyo dalkan xarbeed iyo ilaa Baxrayn, Iraan, Afghanistan, Pakistan, wadamadaas oo kale anigu xukumi jiray bay ahaa inay taxamadooda anigu eegi jiray, saxi jiray ama tegi jiray, soo itxaami jiray. Markaa ilaahay igu siiyo baa mahadaale. Laakiin Liibiya dee maadaama isaga tacab waxbarashaad gastuu kaaga duwan yahay. Wallaahi waa wadanaan aad u jeclahay buu ahaa. Laakiin mar aan ku noqdan kormeer u tegay oo 8 sanood anigoo ka maqnaa antib ugu noqday oo hablihaan tababaray qaar ugu tegay wasaaradda caafimaadka iyagoo maskabyo waaweyn ka haya, haddana runtii waa ooyey. Burburkii iyo waxa ku dhacay aad baan u ooyey wadankaasi sidii uu ahaa iyo sidii markaa aan ku arkay. Aad baan uga naxay. Ilaahay khayr ha siiyo, ilaahay dhibaatooyin. Imise 9-kii ka fariistay UN? 7-kii. Markaa waxaad ka shaqaynaysay imise sano? 4. Marka la isu geeyay 2-3 sanood bay ahayd. Laakiin dadka muddooyin aan ka maqmaqnaa baa jiray oo mar aan xidhnaa, mar odaygu madaxa uu ahaa prime ministerka dalka aan ka shaqaynayay, mar baasboorka layga qaaday oo aan waddanka ka bixi karaynay. Waxyaaba badan baa iska jiray. Mar aan ugu danahay aan waddanka ka hayay aanay ii saamixin. Laakiinse marka aan ka maqnahayna la taliya ahaan bay marmar iigula soo xidhiidhi jireenoo shaqo yaryar oo gaagaaban oo 2 toddobaad ahiyo toddobaad iyo meelaha way ii diri jireen. Laakiinse shaqadii ku soo noqoshadii weynay waxayd 2018-kii iyadoo odaygaygu markaa uu ka yahay safiir xasan kayd allah yarxamo dalka cumbaan ayay iiga yeedheen inaan jabuuti nooga bilow tababarka umulsooyinka oo aan 8 bilood joogay. Markaas jabuuti sidaa nagu bilaabay liibiya iyo wadamo kale ayaan jabuuti nooga bilaabay kalka tababarka umulsooyinka howlaha waaweyn ee muddada dheer socda kontrakyada dhaadheer in UN-ta laga shaqeeyo shaqooyin kale maxay kaga duwantay? Shaqo adag baa ama shaqo dad baan sawirka haysan? Horta sida imika aan ku arko isa imika u shaqeeya si aan u shaqeyn jirnay isuma dhowa oo dhaliilo waaweyn baan ka arkaa iyo dadkooma dadka inaga laynoo soo diraa sidii aanu ahaan jirnay iyo tababaradiina la siin jiray iyo shuruudihiina laga rabay inaan shaqada aan u qabanno kama arko. Waxaa tahay international civil service, waxaad u shaqeynaysaa ummadaad u shaqeynaysaa adduunkaad u shaqeynaysaa. Waxaana jira dee contract lagu laqimayo oo lagu leeyahay shaqadaada waa inay caynka noqoto oo saa noqotaa oo saa ood ka soo baxda mushaahar fiican baa lagu siinayaa dabcan. Dee mushaaharkii lagu siin maayo iska daadi, laakiinse waxbaa lagaa rabaa oo waddankaa lagu magacaabay ama aad joogtad ka shaqeynayso waxaasay kaa filayaan inaad uga tagto. Markaa aad bay u aragtay waayahay 7-9-kii markaad fadhiistay adna hospital baad dhistay. Maxay ahayd waxa kugu riixay inaad dhisto cisbitaalka? Hooyo waan damqaday, waddankayga oo burburay baan arkay, isbitaaladeedii oo la dumiyey baan arkay, dhaawacii oo batay baan arkay, shaqaalihii oo kala tegay baan arkay.
qalab cisbitaal meesha oo limbaan arkay anigeena aan hawl qab noqday oo pension la siiyo ee xaqiiqii la siiyo marka ma dahab baan ku tuntaa madal xis baan ku tagaa ee wadan ka duwan tigi lahaa oo guriyo waaweyn ka heli lahaa bisad ku boqot timaadeen un baa ayaa ama boqor oo boqoradii beerin lahaayeen ee laakiin sawan tam qaday ee sax waan tam qaday ilaahay baan i garan siiyay ee istaalkaas dhibaatooyinku ma yareen waxaan hayo rabuu liqay laakiin sidad baan soo saaray الحمد لله وحقو ما أنا ما هيو أنا فرحة هين وحقو دا ياشان نغضيبو ياشيبو نغضي ما انت عسكالة بضم بودن هي لغا بيسا وانا تهندوني ترتنى يسومي ما لان ترتنى وانا وضا شقينا كيرا قابنا يا وحبان سينا ونسوكو بعنا ومتا يدو وحقو بنا يا إلا حدا إمي سعر راكو بلاتي جامعة دومر كتب النقضي جامعة دا إلا كوني شام بغول باكوتي كوني الله بغول باكوتي را إمي قار باقل انشي بنايا إنت بحضي لن سيقال سيديد سيقال بغول باي نقول إمي سلح بغول باقل انشي بنايا إمي سعر راكو بلاتي الله بي لاتن كون يقوكو باكو داشي عر راكو بلاتي وبدن كو دويهين هو يوين نالها لغس وقبيي لباتوين قبي ناش هذي مالك هلتغانو لباتوين ايجران adii wixii ay yara qalqalwadaan aan wala soo gudbiyaa wana loo keenaa way waxaan habeen 24 saacadood wana furanahay salaad kale qaar habeenkii way xiraan habeenkii dhaqtar malaha ma joogo suuxiye markaa malaha ma joogo aan sawiriye ma helaan oo qoxii hubsimo ay waxba u baahan yihiin markaa madawna 24 saacadood wana furanahay heeganka aanu hayno habeen walba dadku dhawaatada way iska badan tahay ilaahay nagu simay ina garansiiyay inaan xoog iyo xoolaha wixii ilaahay siiyay aan ummadayda wax ugu qabto ayaa mahadaal haddii aad caawo dhimatay is leedahay waajibkaagi weyn aleeyda in badan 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 baa weli iga qabyaa waxaan sid kala dardaamaya kuwa iga dambeeya inaad ummadiinaas kalgacayl u yeelataan ood hoos u eegtaan oo aydinaan oran anigu maxaan qabsan karaa ummadaydana maxaan u qaban karaa in mabda'iina mar walba noqoto inaad isjeclaataan inaydinaan kala furfurmin inaydanaan doorasho iyo xisbiyo iyo waxyaabaha isku keendira aad ka digtoonaataan inaad dagaal iska ilaalisaan inaad meel ugu soo wada jeedaan danta Soomaaliland Soomaaliland imika wax badan la kala iibsanayo oo lacag iyo inta sanka laga marmariyo ilaa shaqooyin baa meelo kale la idinka soo siinaya dalal kale la idinka siinaya lacagta doono shaqada doono laakiin si xuduntaadu inay Soomaaliland ku xiran tahay ha iloobin oo wixii lid ku ah iyana adiga lagu soo abaansanay magacaagu waa Soomaaliland magac qurux badan baad leedahay ma tihid wax cid ka soo amaaneystay dal waa dalkaad u dhalatay waa dal jira waa dal jiri doona dal qurux badan waa dal yoomka ayaam aqoonsigiisa soo dhow yahay rajo weyn baan ka qabaa wadanka inoo badbaadiya oo afl baaxbeenum ka soo dhicin hore iyo af shabeelli naga geli dawa idinkaas